hawsha tubitaanka masagada waa hawl aad u adag. Waxay hooyooyinkani masagada ku tubaan tuba culus. Gacmahoodu way wada qalafeen ama way wada barareen. Waxay duruuftaasi adag hooyooyinkani ugu dulqaataan sidii ay u maareyn lahaayeen nolosha qoysaskooda iyo awlaadooda. Waxayna hawsha tubitaanka masagada ku guda jiraan ilaa aroortii ilaa xilliga habeenkiya. Iyadoo haruurkan ay tumayaan la rabay inuu noqdo mid qurux badan oo bulshada munaafacaadsato. Qashinka iyo buunshahana lagaga saaro. Iyadoo hawshaasi adag hooyooyinkani dhabarka u riteen. Waana shaqooyinka ugu adag ee hooyooyinkani qabtaan. Qaarkood markaad gacmahooda eegto waxaa ku taagtaagan dhiig weyno bararsan yihiin. Waxay noo sheegeen inay shaqo midan ka fudud ay waayeen. Duruuftuna ay ku qasabtay inay shaqadani wadaan. Si halginka nolol meelmeedkooda ay meel u saaraan. Bartana waxaa ka socota shaqo adag oo ah in gebi ahaanba hooyooyinkani qaarna ay hadhuudhka tumayaan qaarna ay haadinayaan. Iyadoo guud ahaan hadhuudhka laga isticmaalo gudaha maamulka magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda halkan lagu tumo laguna haadiyo. Markaasi kadibna cid kasta ay u gudbisato shiiditaanka ama riiqitaanka saad u garanaysaan. Haddaba hooyooyinkani duruuftaada ku shaqeynaya ayaa waxay codsi u dirsanayeen. Xafiiska waxbarashada iyo xukuumadda deegaanka bal xukuumaddu ay ka saacido sidii ay awlaadoodu waxbarasho u heli lahaayeen iyadoo ay ku adag tahay inay u iibiyaan driiska iskuulka lagu dhigta ama yilfoonka. Waxaan unahaa codsiga hooyooyinkani sidii ay awlaadoodu waxbarasho u heli lahaayeen. Waana kuwan hooyooyinka oo mar kale codsi u dirsanaya xukuumadda iyo xafiiska waxbarashada ee deegaanka. Hooyo magacayga Gudoon Maxamed baa la yiraahdaa. Hooyo cudoonay meeshan hadhuudhka muddo intee leeg baad ka shaqaysaa? Hooyo ilaa 7 sano baan ka shaqeeyaa. Xilimaad soo gashaa? 8:00 subaxnimo soo galaa. Maxaa kaa soo gala dhaqaale ahaan? Wax yar baa iga soo gala hooyo 200 ama hadana badiyaan 250 baa iga soo gala. Waayahay qudul daruurkii caruurtu wallaahi silic bay ku nool yihiin caruurtu. Midda kale caruurta iyadii waxbarasho oo ay ka cadilan yihiin ciiday naga miistaan. Madarasad quraankii lacag baan la yiri waxaan kaga bixinay waan weynay. Qowahaya intaa yaran halka ka shaqeynaynaa madarasadii iyo qudul dariirkoogii way noo noqon weyday. Dowladda waxaan ka rabnaa caruurta madarasada noloogu furo dee waxaan kaga bixinaa aan ka helo caruurta oo noloogu xiro dirays. Adigu imise ciyaal aad haysataa? Waxaan haystaa hooyo 7. Todobadaasi waxbarasho ma helaan mise waxma bartaan? Waxba ma helaan, ciidday imisaan. Haddii wax deela ka dhiga haddii xagga dawladda isku haa waxbarasho laan caruurtu inay noqdaan kalifay. Waxa ku kalifay deed wax yari iyo miskiinnimo oo miskiin aanad cidiba ogeyn allam ii abuuray ma ooyaari ayaa hooyo ku kaliftay. 3 gabdhood iyo 4 wiil baan hayaa. Waliba ay 3 agoome yihiin ayaan hayaa. Maxaa igu wacan intaa yaran halkaa ku tumayaan hooyo? Qada iyada maba yaqaanaan. Xiraad iyo laaqan ka hadda helaan qada shaqo kuma leh. Aradkoogii sidoo kale ciriiribu ku jiraa. Gareenkii yaraa la marsanaya sidoo kale ciriiribu ku jiraa. Dee noloshayada alla unbaa ogooyo. Caruurtaasi inay waxbarasho ku hesho maxaad ka codsanaysaa xukuumadda iyo cidda khuseyso? Aad inay waxbarasho madarasada waxbarashada inay ii bartaan aad baan u jecelahay hooyo. Haye. Yaad ka codsanaysaa marka? Dowladdan ka codsanaya. Maxaad ka codsanaysaa? Dee waxbarasho iyo dareyskii caruurta waxbarashada ilaan dareysada haddii aan dareys loo xidhin waxbarasho waa laga soo eryayaa. Haa, telefoonka iskuulka lagu dhigto miya? Haa, telefoonka iskuulka lagu dhigto. Iyo dee hooyo madarasada lacag la iiga bixiyo la iigu daro. Intaasan codsanaya. Qad intaan soo galay imika ilaa 5 sano way tahay. Dhaqaale intee leeg baa kaa soo galay? Dhaqaale maxaa iga soo galay 312 maanta ku oolaa intaasan ku warqadaa reerka. Ma 3,000 baad noloshaada ku maareysaa iyo nolosha qoyskaaga? Haa, 3,000 noo barakayaan iska biibiyeysanaa hadbad la galaa 400 riyaal oon isku urursanaa intaan baan dee caruurtii iyo wax walbaba ku masaarifaynaa. Mise ciyaal aad dhashay? Markaa waxa weeyaan 10 ciyaal aad waxna reeray galeen imikana 4 bay joogto. 4 kuu joogto waxbarasho ma dhigtaan? Waxbarasho waa dhigtaan, iskuulkii waan kari weyne wax keena baa nalagu badiyey. Waan ka saaray baa wallahi caruurtii baalashii yar lagu qalabay. Waxaan kugu soo booqanay meeshan ee lagu tumayo hadhuudhka ee muddo intee leeg baad halka ka shaqeysaa? Waxaan ka shaqeeyaa 3 sano. 3 sano hadaba waxaan ku dhid. Sideed ku bilowday? Waxaan ku bilaabay haadin. Haadintii baan ka hadda ka shaqeeyaa. Hadda dee waxaan nahay dadkaas soo barakacay. Hadda dee dhibaatoon baan noo geysay. 3 sano waanu jecelahay inaan wax faa'iidaysano intay horumar gaadhno. Dee dantayadii iyo waqtigaa nagu saamixi waayey.
imikay haatan ubadkayagina wax barasho la'aan bay dhulka yihiin hadaba imika waxaan rabnaa dawladda iyada suubani inay ubadka noo gacan qabateeyaan ama iskuulada noo baraan ay durufti lixid la noogu yeelan ay buugag noogu yeelan oo anaguna tahay dhawtoola ku manaafacaadsano ay ubadka iyaguna tahay ku manaafacaadsadaan dhawtoola nafta haday ina gaadho anaguna hatta korna waan soo dadaalaynay waxaan ubadkii aan tamarin weynay oo ku gaadhi weynay macnaha inaan iskuulada ku darsano hadda dhar la'aan lama tagi buug la'aan ma tagayaan wixii aan ka shaqaynaynay wax inagaba na dhaafsiisan wuu igu noqon waayey kolka caruur yaryar oo agoonaan hayaa waa bahood dhintay qur-aan bay dhigtaan madarasadii waxaan ku daray waan garan waayey qur-aankaasay eryeryadaan aniguna intaasaan u rafaada waa iska dhibaataysannahay intaan baan u biyabiyeeya dee wakaa marka aad iibiso dhaqaale intee leeg baa kaa soo galay maxaa iga soo galay 100 riyaal weeyaan 300 baan soo iibinay 100 riyaal baan ka helay 100 riyaal baan caruurta u biyabiyey ama shaah bay doonayaan waxay doonayaan saabuun bay doonayaan girin yaray marsadaan bay doonayaan wixii la wax yaray gashadaan oo qur-aanka ku tagaan bay doonayaan uma heli karayo ra-iisul wasaaraha wararka shakaal TV bartamaha suuqa hadhuudhka ee maamulka magaalada Jigjiga.